madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi ayaa waxa uu qasriga madaxweynaha Soomaaliland ku qaabilay madaxweynaha dawladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Maxamed Umar iyo wafdi ballaarin oo hoggaaminaya booqasho ku yimid magaalada Hargeysa caasimadda Soomaaliland. Kulanka madaxweynayaasha oo qaatay saacado badan ayaa markii uu soo dhamaaday waxa uu warbaahinta ugu warbixiyay wasiirada wasaaradaha warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Soomaaliland mudane Salaaban Yuusuf Cali Koore iyo howlaha guud ee dawladda deegaanka Soomaalida mudane Cabdiraxmaan Iid Daahir waxayna si qoto dheer u sharaxeen nuxurka kulanka iyo waxyaabaha sida gaarka diiradda loo saaray ugu horeeyeen iskaashiga dhinacyada amniga iyo soo kala toola ganacsiga iyo wafdi ballaaran oo hoggaaminayo. Waxaanu ka wada hadalay waxyaalo badan oo caadi ah oo ah waxyaalaha ka dhexeeya labada dad iyo labada dowladood. Runtii waanu ku faraxsannahay qaabka iyo sida aanu u wada hadalay. Waxaana meesha uun ku jira inaanu si buuxda uga wada hadalay waxyaalaha ganacsiga, nabadgelyada iyo xaaladaha ka jira geeska Afrika hadba sida ay noqon doonaan, oo aanu si dhow u wada eegi doono. Runtii sharaf iyo karaam ay noo tahay inaanu hadalladayadii iyo qaabkii aanu ehelnimo iyo walaalnimo uga wada hadalnay, sidii aanu danahayaga gaarka uga wada hadlinahayn labada dowladood. Taasina waxay noogu soo dhammaatay guul, is-afgarad iyo islaabqaad ayay noogu soo dhammaatay. Si fiican baanuna isla afgaranay qodobadii aanu ka wada hadalnay ee ay ugu muhiimsan yihiin kuwa aanu hore ka soo sheegnay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa dowladda deegaanka iyo dowladda Itoobiyaba sida fiican iyo xiriirka dhow ee aanu leenahay. Jamhuuriyadda Soomaaliland fikirkeedu ku salaysan waxa weeye wada noolaansho iyo nabad. Dadka ku nool Afrika iyo caalamkuba iyo geeska Afrikaba inaanu ku wada noolaano, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Fikir kastoo ay la yimaadeen meel fiican baanu isla dhignay, iyagana aad baan ugu mahadnaqaynaa. Wasiir Koore, aad buu mahadsan yahay. Waxaan rabaa ugu horreyn inaan aad uga mahadceliyo dowladda Soomaaliland sida fiican shalay laga soo bilaabo magaalada Togwa Jaale xuduudda, sida wanaagsan ee naloogu soo dhaweeyey. Shalay laga bilaabo markaanu nimid ilaa saaka kulamo kala duwan baa noo socday. Sida wasiirku sheegay, booqashadu madaxweyne Mustafa uu halkan ku yimid iyo waftiga hoggaaminaya waxay daarnayd labada qodob ee wasiir Koore uu sheegay, dhinaca amniga iyo ganacsiga in laga wada hadlo. Dhinaca ganacsiga hadda ka hor tallaabo fiican oo dowladda Soomaaliland si wanaagsan ay noogala shaqaysay baa jiray, oo arrinta xakamaynta sixirku uu kow ka yahay, oo dad fara badan oo waqtigii dagaalku bilaabmay laga soo bilaabay isku dayeyey in sixirka lacagta birta ee Itoobiya hoos aada loogu rido, dhaqdhaqayn noocaasoo inta badan wajahale ka dhacay baa jiray. Tallaabo labada xukuumadu ay wada qaadeen waxaa lagu guuleystay in la xakameeyo 4-5 bilood ee u dambeysay in meel lagu istaajiyo dad badan oo ganacsiga noocaasa ku hawlanaana in laga tallaabo qaado. Marka tii lafteeda waanu ka wada hadalnay in la sii xoojiyo sayna dib arrintaasi ugu dhicin, waayo waxaanu dareenay in dhaqdhaqaaqyo dhinaca iyaga bangiyada la xiriiro socda inay jiraan si ayna halkan noogu soo tallaabin. Halkanna haddii wax yimaadaan sidii looga tallaabo qaadi lahaa in falowgeed la galo. Qodobka kale ganacsiga la xiriiro wuxuu ahaa maadaama takadii berbera berigii dhowe xadhigga laga jaray, arrima la xidhiidhay isticmaalkeeda labada dowladood wada hadalkii u socday siduu kusii socon lahaa arrimaha xal looga gaari lahaa si koridorka iyadoo wadadii iyo weli ayna dhammaan oo shaqadu ay socoto, laakiin shuruucda loo baahan yahay hadho toole lagu dhaqo koridorka iyo ganacsiga maraya in iyagana wax laisla sii meel dhigo. Marka wada hadalkii sii socday in qayb lagu sii daro oo hal tallaabo hore loo sii wado ayaa iyaduna qayb ka ahayd. Marka guud ahaan labada qodobba sida wasiirku sheegay, isfahan guud oo aada u wanaagsan ayay ka yeesheen labada madaxweyne. Wixii u gaarana si gaaray uga sii wada hadleen ee u baahan labada amniga iyo ganacsigaba in lagu xoojiyo. Marka wuxuu ahaa kulan jawi aad iyo aad u wanaagsan oo guul kusoo dhammaaday. Amsadarxa wararka telefishinka madaxa banaan ee Star Hargeysa. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Macmiil, ma ogtahay in shirkadda Dahab Shell ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fududeynaya isla markaasi la kuu koobaya dhammaan baahiyaha adeeg ee e-dahab, dahab bay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadda. Haddaba sidee ayuu u shaqeynayaa applicationka Dahab Plus? Gal App Store-ka ama Play Store-ka mobile-kaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
marka uu ku soo dago istiwaan gali adigoo raaciya weydiimaha istiwaan gali ugu horeyn ku qor nambarkaaga somtel emailkaaga samaysana password ku gaara ugu dambeynna gali nambar sireedkaaga ee dahab intaas ka dib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka dahab plus adigoo lacag u diri kara qof kale wax ku iibsan kara hawlaad dibadeed samayn kara lacag dhigan kara kala bixi kara akoonkaaga dahab shield in ka badan 162 dollar caalamka ayaad si toos ah xadi kasta lacag ugu xawli kartaa abka dahab plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba adigoo isticmaalaya abka dahab plus waxaad adeega dahab bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account adeega mpesa ee dalka kenya ayaad sagana lacag ugu xawli kartaa xadi kasta adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee ii dahab iyo bankigaaga adeegyada somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka dahab plus adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka adeega muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xadi kasta iyo xilli kastaba dahab plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud markasta iyo mal kastaba ku isticmaal applicationka dahab plus